ticumarow caqli taamu ebba kugu manaystee cadowgaaw noolow cabticumarow caqli taamu ebba kugu manaystee cadowgaaw noolow kii madax weyna ku xigeen sucaad nooga dhigaye ablaha iseeyo cadowgaaw noolow madaxweyne ku xigeen sucaad nooga dhigaye ablaha iseeyo cadowgaaw noolow kii cadaawaha naga cashee ciidan noo sameeyo cadowgaaw noolow kii cadaawaha naga cashee ciidan noo sameeyo cadowgaaw noolow kii cabtiya ku cirba shacabkiisa caawinaye araadka u diido cadowgaaw noolow kii cabtiya ku cirba shacabkiisa caawinaye araadka u diido cadowgaaw noolow cimiladu markay isbedeshana kii calafka xoolihiyo cusbadiyo caleentiyo sankartiyo saliidiyo caana boodhaha ku caawiyo cadowgaaw noolow cimiladu markay isbedeshana kii calafka xoolihiyo cusbadiyo caleentiyo sankartiyo saliidiyo caana boodhaha ku caawiyo cadowgaaw noolow